magaalada caynab ee xarunta gobolka saraal habeenimadee xalay waxaa laga daafuray barnaamijna magacbaxay iftiimi magaalada caynaba. barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashaday bahda warbaahinta gobolka saraal iyo shirkadda leerka ee beder, waxaana guud ahaanba la iftiimiyey jidadka iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada caynab ee xarunta gobolka saraal. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cali aadan dirar calitaandi oo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka saraar, iyo injineer xasan cawil cabdulaahi oo ku hadlaya afka shirkadda beder, waxayna faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkan iftiimi magaalada caynaba iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray. anoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka saraar, waxaan halkan ka sheegayaa inaanu bilownay annagoo warbaahinta gobolka saraar ah mashruuc ama barnaamij loogu talagalay iftiimi magaalada caynaba. waxaan u mahad celinayaa ka warbaahin ahaan shirkadda beder oo qayb weyn ka qaadatay siduu mashruucan u socon lahaa. barnaamijkan wuxuu ka soo bilaabmay fikir ay keeneen warbaahinta gobolka saraar. barnaamijkaasi kuma eka in la iftiimiyo magaalada caynaba oo keliyaato, waxaan wadnaa oo kale dhirbeeris iyo mashaariic kale oo ah in dhaambiyood loo qodo magaalada caynaba, kuwaasi ay ka wada cabbi karaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada caynaba ee xarunta gobolka saraar. dhanka kale, iyaguna waxaa nagala qayb qaatay barnaamijkan iftiimi magaaladaada shirkadda Somtel iyo Telesom iyo mulkiilaha weyn ee Jaamac Raaciin. waxaan u mahad celinayaa sida ballaaran ay nagala qayb qaateen barnaamijkani. waxaan bulshada reer caynaba qurbajoog iyo qolqoljoogba ugu baaqayaa inay si weyn uga qayb qaataan barnaamijkani horumarinta gobolkaaga. maan raxiim, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin bahda warbaahinta, dhallinyaradan firfircoon ee maaragtay barnaamijkan wada. haddaynu nahay shirkadda beder, haddaanu nahay waanu qurxinay magaalada iminka qaybteeda hore, qaybteeda dambena inshaallahu bilkariim waynu qurxinaynaa dhallinyaradan firfircoon. qaybtan hore shirkadda ayaa hirgelisay, qaybta dambe haddii ilaahay ka dhigo ee barnaamijka ay soo wadaana waa kala shaqaynaynaa. tan dambe ee mataqaanaa horumarinta ah ee mataqaan dhaambiyoodka iyo dhirberista iyo intaba shirkad ahaan wayna kala qayb qaadanna insha allahu bilkariim. iminka waxa weye inagu dhallinyarada baynu waynu horumarkeen u jeesanaynaa haddii ilaahay ka dhigo. marka waxaan u baahannahay gobol qurux badan, dhallinyaro qurux badan oo isku xidhan. marka halkan layrkan quruxda badan arkaysaan caawa u hortaaganahay habeenna ka hormadow bay ahayd waddadu. waa hanti aynu wada leenahay caawa waxa weeyaan qof kasta oo caynaba jooga waa aragteen magaalada bartankeeda caddaanka iyo quruxdeeda, waynu wada ilaashanaynaa haddii ilaahay ka dhigo. haddaynu reer caynaba nahay, haddii ilaahay ka dhigo iminka laga bilaabo, waxaynu ka shaqaynaynaa waa horumarkeena. sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka saraar Xuseen Axmed Cawad, aqoonyahan Shaafiic Cali Ibraahin, aqoonyahan Cabdulaahi Maxamed Ducaale Gabayre, aqoonyahan Cabdirashiid Xasan Jaamac, agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada caynaba Yaasiin Cali Axmed, Abwaan Ayaan La Curiye, iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka saraar ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan iftiimi magaalada caynaba. waxayna sidoo kale dhallinyarada gobolka saraar ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan horumarka iyo bilicda magaalada caynaba. bismillaahi raxmaan raxiim, anigoo Shaafiic Cali Ibraahin kula hadlaya aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka saraar, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta iyo weliba shirkadda leydhka ee Beder Electricity Company. aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa horumar kastoo ay ka bilaabayaan gobolka saraar. waxaan leeyahay welkan open handis horumarkaas oo ay horseedeen weliba shirkadda leydhka, ilaahay khayra siiyo, ee magaalada noo iftiimisay ee barnaamijka ay ka qayb qaateen warbaahinta, kaasoo loogu magacdaray iftiimi magaaladaada. aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. bismillahi raxmaan raxiim, caawa waxaynu taaganahay bartamihii magaalada caynabo, waxaynu daahfuraynaa barnaamijkii la magacbaxay iftiimi magaalada. barnaamijkaasoo oo ay iska kaashadeen shirkadda layrka ee Beder Electronic iyo bahda warbaahinta gobolka saraar ay iska kaashadeen. barnaamijkan oo loogu talagalay in lagaa qayb qaato bilicda magaalada, layrkana aragtaan caawa oo noqonaya mid ka qayb qaadanaya bilicda magaalada iyo iftiimintiisa ka qayb qaadanaya. marka waxaan leenahay dhallinyarada gobolka saraar oo dhan inay ka qayb qaataan waxyaalaha horumarka ah ee magaalada usoo jeediya sumcadda. waxaan ahay ganacsatada magaalada, meheradahaygii annaga caawa iftiin weyn baa ka muuqda. waxaan soo dhaweynaynaa shirkadda Beder sida fiican ee magaaladu noogu iftiintay, meheradahaygiina ay noogu wada dhalaaleen. waynu soo dhaweynaynaa shirkadda Beder, waxaan leenahay halkaa ha laga sii qaado, halkaa ha laga sii qaado magaalada iftiinkeeda iyo warbaahinta oo ka qayb qaadatay
این بدن آهارنا و هوش هوش آبان دکته هد دنا ودا. وحن شرایط لاین هال کسی دویی رو برنامش که افتیمی مقاله دعاین با ایسید وین که قیب قاتن صحفیان تا دکمه یک قول که اصرار یو سید قلای مرتلی و دعاین شرکت دبیدر کمپنی آدیات من سود وین نه دن های مرتی قویان کی دلیارتی شعب دکمه دعاین با برنامش کنور برنامش آدیات لو قدر صدای حویان و کلی مقاله دی وحمارک تی آدی آد اوی فیصل شما عقلاب اوی فی خلاصان وربه انتا فکر کن که انتای مارت وح ارکن این فکر کی وس حسنا به قاتن مدام به گرتن این مارتی مقاله دو دیفتمیان وای فکر که کنن شرکت دبیدر نه آدی آد بگو ماسن تای کراعتان کمارتی اما سودوین تفکر کودای سودویسی ای لفولیسی بر میمیش کن افتیمی دکمه داده. من یه روز چوکت دکمه دعای نبا یکو قربه چوگر دمن تو دخو باقیه. این فکر نو عنا کلا قلان دلیرتا صحفین تهای کنن. این یکو نو فکر نو عاشق کلا ولله می ده هوای کرتن دریمان. اونو ترای برامیش کن افتیم شه سیدا تدیو فر بدن شیعه یانو حس که کاش دی شرکت دبدر شرکت دلیر که قبل کسرار یو ولی با بهد ور بهی تو قبل کسرار. اون دمن تو دکمه هدین لی سیدا. ای قبل کسراره دکمه دعای نبا مان تا بلعیدی سوس و سارن وحیینو قبل کردن نابای هید یه گودهان دکمه دا ونم هد عین لیا مرکو بادی مر لبادی مر صدحات صحفیان تو قبل کو شقوین مرکه هربا قبل کو هیی مکان شقق کلو مهمه قبل کو قبطی علی احمد و قمدار دلی را دا قبل کسرار وحنا رایگی کلی بینه برنامه چون افتیمی مقاله داده وح حلبور که دلها نمان صحفیان و حویان بدن صحفیان تو حلار کشوریه قدر قلن که یا صوت که بیشتر وحوجو گویه، لکن ما که نهانتی گودی یا اکتیفی گوتی گودی یا تله دودی به وحی یه گای سوگو گیه وحنا کلام هد علنا یا نیل و مرکی شرکت دا بدر و حویان مقاله دن قبل وین کله خونتی وحی چرتا شرکت دا بدر قبل که مقاله دا کله وحی چرتا دگمویم بدن و نگم دویم که نگم دستی هر یک آرکود وحی حق هر مرکه یه گو عنا لاید لحین این مقاله دا دو لاید لحی وحويان واي وحويان بيدان نايد اي هيد الحمد لله رب العالمين عدام قمها وعلان مهان نقيا عيد كستو كقيب قادتي برنابج كان افتيمي مقالة دادا كدولة هو ساحان وحويان الله يمركي انو بقادين اينا وانو ادو قهن وين هاي انو كقيب قادة شو ينكو سمين ولو اونغا وحان لايه دان يرادا فرين تانو دريا واحد هاي برنامج كان افتيمي مقالة دادا اي كل دير هدين وحويان حالة تاغيرو وحان كلاو عن لايه innagu barnaamijyo badan baan u soo wadnaa ka dhalinyaro ahaan barnaamijyadaas oo ku taxaluqa horumarka degmada iyo gobolka Saraar waxaan u leenahay waxa weeye ilaahay markii dhalinyaro hal ka qayb qaadato waxaan runtii barnaamijka iftiimi magaalada Caynaba aan uga mahadcelinayna anigu waa shuduu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dhalinyarada warbaahinta